الله الرحمن الرحيم بالشدة الصومالية دميل كستوي جوكتو وحن ديكو السلام يا سلام تيم سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركا حيقا وحن سلام يا بهوين تا اما ورفاد ميديا اجنر ياسين يا اجنر حاشي وحن ديكو السلام يا سلام تيم سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته و اجنر عبد الخضر وچوغا حرنتو قبل كاوضل مقالة بورما عرنت التعليم تيال بحنمضة in adan fikirkayga ka dhiibto arintaasi in bari ka furmi doonta in shirka bari ka furmi doona dalka Djibouti in walaalaha nahay in waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka ummada Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo in guul iyo gobnimo aan idinku ognahay Allaah idin guuleeyaan leenahay in waxaan leenahay insha Allah biid millaahi kariim ducadeeda idin la jirta guulnaad ka soo hoynaysaan waan ku rajaynahay in hareertiina ayan taaganahay had iyo jeer dhinaciinaan taaganahay in markastaba wax idin la garab joognaa hiil iyo hoobo idin la garab joognaa wax idin leenahay hore u socda waxaan leenahay ha ka biqina ha kana labalabaynina mowqifka ummadda Soomaaliyeed idinkay maanta gacantiina ku jirtaa ha ka biqina ha kana labalabaynina sida raggiida halkaas waa inaad uga soo dhalaalisaan in sidii Kenya wadada loogu ridi lahaa ha kana biqina waxaan leenahay in insha Allah biidmi Allahi kariim waxaan ubnaa inaad soo guuleysanaysaan talana ilaahay saarta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horofadi media 14 inoo salaamayaa cabdullaahi cabdicasiis maxamed oo jooga magaalada qardho xarunta gobol karkaar hadaan raayigay ka dhiibto shirka ka dhacaya waxa weeye Djibouti oo ayga isugu imaanaysa dowladeenuna ka qayb gashay runtii aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaana rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu guul naga soo raaciyo insha Allah cadawgeena inuu ku jabiyo runtii waxa weeye waa dhageystay hadda waxa weeye warbixintii aad soo dhigteen maasha Allah waa qodobayseen dowladdeenuna waxa weeye ajendayaal muhiim ah baa miiska u saaran waxaan rajaynaynaa inay ku guuleysato anigu waxaan aaminsanahay Kenya haddii meel walba laga cadaadiyo dhinaca diblomaasiyadda waxa weeye awoodda laga saaro in meel walba ay kasoo xirmayso oo golaha amaanka ee qaramada midoobayna waxa weeye dacwad laga geeyo African Union-kana waxa weeye si fiican ma garanaysaa arrinta loogu jeexjeexo oo khaladaadka iyo waxa weeye mistakeska ay gelayso Kenya iyo qaab darrada ay u dhaqmayso diblomaasiyadda maxaa weeye diblomaasiyadda qaabka daran haddii la soo bandhigay in wax badan laga qaban karo waxa weeye jaamacadda carabtana runtii waxa weeye warbixintaas iyadana haddii loo gudbiyo wax weyn bay ka taraysaa khayr baan ka rajaynaynaa ilaahay idinkiis inuu ka soo baxo madaxweyneheena iyo wafdiga uu hoggaaminayo guul ka soo gaaraan aad ogeynaan ilaahay inooga guulay insha Allah haddii Allah idmo Soomaaliyeen ilaahay quluubtooda mideeyo runtii aad iyo aad baan anugu u kalsoonahay aad iyo aad baan ugu rajaynahay in wax wanaagsan oo guula ay Soomaaliya uga soo bixi doonaan insha Allah oo taariikhi ah saasan anigu aaminsanahay marka runtii waxa weeye waxyaalo badan baa miiska u saaran dowladdeena Allah ku guuleeyo horofadi mediana waxa weeye waa mahadsantihiin jasaakallahu khayra jasa ilaahay miisaanka xasanaadka inii saaro aad iyo aad baan idin salaamayaa ummada dhegeysanaysa waa salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa dagooda cali waxaan ku noolahay magaalada boosaaso haddaan warka soo gaabsho dowladdeena federaalka waxaan ugu hambalyeynayaa wadada ay qaaday waana wadadii ugu saxsanayd in ay marka hore ay ku tijaabiso ama ay ka soo madho dhanka diblomaasiyadda oo marka hore ay ka soo madho heer gobol heer qaarad ama heer madow xaggaas ay ka soo madho maadaama anigu kuma raacsan dowladdu marka marnaba inay qaado dagaal sababtoo ah dhulka lagu dagaalamayo dadka lagu dagaalamayo hubka lagu dagaalamayo kulli Kenyan maahe ee wada Soomaali xooluhuna waa xoolo wada Soomaaliyeed dadkan dagaalamayana ciidan Kenyan maahe waa jabhad magaca waxay wataan daraawiish bay wataan daraawiishna waan ognahay magaca ay Soomaali heerka ay Soomaali ka taagan yihiin maanta iyo waagi horeba marka waxaan leeyahay anigu dowladda Soomaaliya madar waxaan kula ugu baaqayaa in aysan ku degdegin dagaal ay la gasho jabhadahaas sababtoo ah magac ayaa xaa ku dhimanaya waxaa xagaa ku abuurmaya colaad aan meel ay ku dhamaato aysan lahayn sababtoo ah waxaanu maantan ugu tarin lahaa dowladda federaalka in ay marka hore kasoo madho
xal diblomaasi. Xalka diblomaasiyadeed xal ku saxday ay ku weydo wax xal ah, waxaan ugala talin lahaa in ay dagaalkaas si tartiiba ay ugu qaado, laakiin in aysan ku degdegin dagaalka, sababtoo ah hubka dadka wax kasta dhulka meel kasta magaalooyinka lagu dagaalamayo kulli waxa leh Soomaali baa leh, Kenyan male, Ethiopian male, dhulku waa dad, waa dhul Soomaaliyeed, dadku waa dad Soomaaliyeed. Hadduu maanta wiil dhintaaniin, wiilashaasi Kenya Kenya kama dhiman, ilmo Soomaali bay ka dhigteen, waxa ka dhinteen hooyo Soomaaliyeed bay ka dhinteen, aabo Soomaaliyeed baa ka dhinteen. Waxaa macquula oo mustaxiila oo caqliga geli ka dhaa in ciidankan jabhadan hadda qoosatay iyo ciidamadan fulinta jooga inay ku kala jiraanin laba wiilo walaal ah, laba wiilo ilmo adeer ah, laba wiilo ilmo abtiya. Taasina waa khalad aad u weyn in ay maanta isku soo qaataanin hub oo isdilaanin. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka, dagaalkaas dagaal lagu degdego maaha, ha ka fiirsato cadowgu si xun buu noo soo weeraray, meel xun buu naga soo galay. Ilaahay anaga qabto aan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Caaqil Cabdi Koreeye. Marka noorda koraardi kasoo salaamay Rufadi Media, waa mahadsan tihiin labadiinuba, daadihiyaasha labadaanu iyo dee staafkiinuba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dagaalka aad ku jirtaan waa idinku taageeraynaa Ilaahay idimkii ummadda Soomaaliyeed aada u wadaan. Hadalka waxaa tirahay 3 daqiiqo ayuu ka badan, runtii mana rabo in uu ka bato, laakiin walaalaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel walba ay joogaan inaynu dagaal galno. Qaxoonti waa ka daalay, tahriib waa ka daalay. Dowladdu waxay u baahan tahay in la isgarab taago. Wixii inagu haystay 30 iyo dhowrkaas sano waynu ognahay. Waxa weeye dhib badan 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 baa ina gaadhay, oo maskaxiyan iyo physical ama baariga ama sumeecadeennii oo dhani waa saaxada waa ka luntay. Dowladda maanta joogta, hadday xagga tahay siyaasadda, arrimaha dibadda iyo gudahaba, si fiican bay u shaqaynaysaa. Runtii hadalka anoo kusoo dhawaanaya shirka iga loo wacay, waan soo dhaweynayaa runtii, waana ku taageersanahay. Marka ugu horeysa dowladda Kenya in lagu dayo diblomaasiyad heer gobola, heer wide oo international, hadday intaa ay kasoo dhaafto waa inaynu qoriga qaadanaa runtii, oo aynu iska celinaa nimankan. Wax allaale waxaynu la haraynaa ma jirto. Wiil iyo gabadh iyo oday iyo nin kasta oo Soomaaliya haddii diblomaasiyadaasi shaqayn weydo 20 days ka soo socda, dagaal u diyaar garow, mid jeebka iyo mid qoriga ah. Anigu intaasaan ku talin lahaa. Wiilashiinaana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Rufadi Media. Runtii waxyaaba ilaacadaha ama kuwa Soomaaliga afka Soomaaliga ku hadla ha ahaadeen ama kuwa internationalka ahe Soomaaliya kasoo warrama, waa dhaafteen. Ilaahay ha idin dhaafiyo, Ilaahayna ha idin xafido. Idin kale intaasaan idinku ducaynayaa. Dowladdaasi diblomaasiyadda ay bilowday ay ka bilowday igad waa taageersanahay, waa weji fiican. Laanno dee marka ugu horeysa intaadan xabada bilaabin waa inaad ummadda farta ugu fiiqdaa, kula wadaagta taladaas, oo Afrikana talada waa wada waagtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum asxaabta ku xidhan telefishinka caalamiga hor fadhi, aad iyo aad baan is salaamaya. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhalinyarada ka shaqeysa, ugu horeeya injineer Xaashi iyo injineer Salmaan iyo dhammaan dhalinyarada kale ka shaqeysa. Aad iyo aad baan is salaamaya. Salaam guud baan hawada nin soo marnaya. Salaanka bacdi, magacaygu waa Mukhtar Faal Cali oo jooga dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Lyon. Maxay ahayd haddii aan fikirkayga ka dhiibto ee xiisadda ka tagan dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya? Maxay ahayd dalka Soomaaliya ee go'aamadu ka qaatay? Waxay ahaayeen go'aamo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, waxay ahaayeen go'aamo aad iyo aad u habboon, oo in xilliga ugu habboonaa kusoo toosay.
محي أحايدي أنيقو حالكا وحاكا سو جيدين ايا واباق شعب ويناه الصوماليا الميل والبا ودوني ذا كجوغو آن ودرايو محي أحايدي وحاليا شعب كالصوماليا الميل والبا دوني ذا كجوغو تان وحيليقا كان وحيليقين ومدوب الهين محي أحايدي دولد الصوماليا وحي ودا ودادالا آد إيا آد إياد وناكسن بي ودا دادالا دادال كذا مي ريسان محي أحايدي وحاليا مركا وينو الشعب هدين هاي هدين هاي مامل قبلت مدحلا مامل قبلت هدين نقطو معارض هدين نقطو محافظ هدين نقطو إد والبا مانتي أو مقع الصوماليات شيك تواحي لغينو مدوب الهين محي أحايدي دالك كيان إنو مسكم ميل وغسو ودا جيسان الهين محي أحايدي وحي إنو دحايا أو دن إنو قوني ديغي لهين أو متقانا مركا حليا داسو كلا وحي إنو دحايا دن وينو قوني ديغانا محي أحايدي وحا قود إنو ودا إلا شنا محي أحايدي حدا وحي نو كحل لأنو وحي نو قود وي دمان انت شيك تصومالي نمضا محي أحايدي وحي لأنو وينو نكعنا وينو فرديغا كعنا وينو دولدنا تاقينا محي أحايدي سيدو كلا دولد كين يا معارض كذا يا محافظ كذا يا شعب وينو هدو دن ويلو تاقيرين محي أساسو كلا وينو نقنو الشعب كينا هدين هاي يا هدين مامو قبلدنا هاي يا عيد والبئينو لين هاي وينو نو تاقيرنا دولدنا آد يا بانو قرر يا قاني أنو dawladda Soomaaliya go'aamadii qaadatay iyo matxaana dadaalladii wado iyo diblomaasiyadii wado aad iyo aad wado waa wax aad iyo aad lagu hambalyo hambalyaan leeyahay hambalyo halka ka sii wada shacab weynana wax leeyahay maanta waa maalintii midoob lahayn waa maalintii cadawgeena u midoob lahayn waa maalintii galabkeena isku wada qabsan lahayn gacmo wada jirbay wax ku gooyaanin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واني سلام أصحاب تاكو حران هورف دي ميديا يا انت سو قد بي سوا ورارك آد وحماسة دبادني آد كوفي عن اني وحانا ويل ري جبوتي وحانا نري جبوتي ودرش دلك جبوتي كونا كوري كونا وينادي حدا هان انجوغا دلك تركي غو تعلين اجوغو وان جعلها سوماليا وحان امسينا ودن كيغي لبادنو يهي وحان امسينا داد كيغا داد كيغي نالك كنولين وحان امسينا مركان داد كيغي لين داد سوماليا دان كهالا وحان امسينا اني امد سوماليا دو كيغي لدا صعبت سوماليا وحال لداها سوماليا وعلى السيطاهنا ما تقاد بانو تاقير يا فرماجو وانا حوق بانو تاقير سناهين وشراركين شركة بدن وقبتو هادو حتى التنوح كتو بحبويدو kuwa kale inay wax ka soo baxaan laakiin waxay ka badan waxay ugu badan tahay aniga aan waxay dhinac u badnay inay shirarkan iyo kan maata iigaadkan ay wax ka soo bixi doonaan sababta wax lagu qabanay waa caasimada dalka Jabuuti ee gaar ahaan wadanka iga Jabuuti halkaasna waxa maata ahaan laga sheegay inuu madaxweynaha Kenya subaxa hore uu soo gaari doono ayaan ka dhigaysanay wararka Jabuuti in madaxweynaha Kenya subaxa hore uu iman doono soo gaari doono ta kalena قول بنو رجينا إن شاء الله صعب تواصل جبوت وارد الصومالية دواد الصومالية ودن كود جوا حلقو قبنا يو وحنا فرماج وأتصدنا لو خبت جبوت يتكلم إني إيجاد هاي مش لو فر إيجاد كب أنا حفيز كالكي حلقي كوك جلنا شرط كالكي أي اللي هنا أي تاي جبوت حفيز كوك عاد جبوت ياي وأنا تاجر سنة فرماج إيه أنت بريتو على الشركة ودا وحنا رجينا مدحونا جبوت أو ده اسمه عمر مرك أربعة أو أحد إني صومالي مدكو أنت أي wana halka ka soo gudbin halka ka soo gudbin doono war waxa hadal aad u xamaas badan oo keenay lagu wax loogu sheeg doono runta iyana ka qadanta Soomaaliya badbadeeda iyo dhulkeega inay faraw uga qaado ee amaan u siiso wana rajeynaya guul iyo guul banu rajeynaya Soomaaliya insha Allah khayr la uga dhigo wax kase wax kaga doonaan wax kase halka dambeyn uga macaanan doono wax kase halka dambeyn uga fiinaan doonaan waxaan kale walaalaha Soomaaliya horumar wanaagsan rajeynaya soo kac adduunka gaada odayaashan maxaad sheegay madaxweynaha halkaas oo xayna hadii saga tagen meesha wana ka badin doona insha Allah guul bu farmaaj ku dhameysan doona igaan wax ku soo bixi doonta guul iyo sharaf iyo anagu ku guuleysanay keen insha Allah wana nabad iyo anagu isku duuban oo ah Soomaalnimo ku wada hadlayna iyan ku badin doonaana insha Allah Soomaaliya soo daracdo ma hay halis ka tago odayaashan waa weyn wax doona sagaal ma hay inta kala runta intina kala runta isku sheegno on garba is qabsano on gacma is qabsano on isku sheegno inaan Soomaalinahay on dukan Soomaalida in ilaahay Itoobiya ee Kenya ay waxna soo ayuu maraba runta insha Allah waa gool sidoonta igaad waxaan rajeynayaa waxaan u rajeynayaa igaad iyo Soomaaliya wax khair qabna ka soo baxo Britola Soomaaliya assalaamu alaykum horfadhi media aad banidin salaam aya haashi iyo salaaman waxaan idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed ay ula wadaagtaan wararka wax ku oolka ee caalamka diblomaasiyadda caalamka iyo tan dalka quseeyaba runtii waxa tiin shakiliye ee maanta ummada Soomaaliyeed ay wararka la isku halleyn karo ay ka dheegato inta aan ka gudbo raayiga uga gudbo shirka Jabuuti ka qabsoomaya ee urur goboleedka IGAD iyo dacwada ay Soomaaliya ka gudbisay Kenya
runtii waa fikir wanaagsan. Dowladda Soomaaliyana ciidankeediina xuduuddu jooga, maasha allah difaac ay kaga jiraan. Xaggana diblomaasiyad baa laga wadaa. Runtii haddii de Kenya ku qabsami weydo gacantaas shirkaas Jabuuti midowga Afrika wixii kasoo urgoboleedkayga wixii kasoo baxa, waxaan aaminsanahay inay ula gudubto midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, dhammaan beesha caalamka, meel kasta oo hay-ad caalamiya iyo mid gobol iyo mid qaaradeed tahayba aynu ku jirno laga dacweeyo, gacanna qoriga lagu sido oo qaranka lagu difaaco, gacanna diblomaasiyadda lagu wado iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Aad baan ugu taageersanahay xukuumadda uu hogaaminayo maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxaa Xasan Rooble. Runtiina waxa weeyaan waxay hayaan hawl adag. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la taagan yahay xilligii ay gacmaha isqabsan lahayd. Waxaad arkaysaa marka qaarkood waxa weeyaan dad siyaabo kale u fikiraya ama xilligii qabiilka waxyaabihii ay ku sii dambeeyaan. Maanta Soomaali waa Soomaali, Kenyaanna waa Kenyaati. Waxa weeyaan marka ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsato, waddanka ha loo wada soo jeesto, kaseyraac ku dhashay iyo kan ku dhashay iyo kan ku dhashay Raas Kambooni, mid walbaba dhulka way wada leeyihiin. Runtii aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed ugula dardaarmayaa inay qaranka ay difaacdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa bahda hore fudhi media injineeriyaasiin iyo Suleyman Xaashi, aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Khaalid Cabdiraxmaan Raagi oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa. Haddaan raygeyga ka dhiibto shirkan ka dhacaya magaalada Jabuuti, horta haddii la eego qaanuunka caalamiga iyo sharciyada sida ay dhigeen, haddii la eego sidii saxda ahaa ee dowladda Soomaaliya ay u martay inay ugu difaacato danaha dalkeega iyo shacabka dadkeega, shacabka iyo magaraysa gudaha danteeda u difaacato, iyadoo sidaa tahay, haddana haddii ay Kenya intaasoo dhan ay wax ka qaban waayeen, maanta waxaa loo gudbiyey heer, waxaa loo gudbiyey magaraysa IGAD baa loo gudbiyey, waa tan ogeyna waxa ka hadashay Jaamacadda Carabta, ka hadashay ilaa heer waxa nooda la wada magay wadaysa dawladda Soomaaliya ay wadaa in magaraysa ay qaramada midoobay iyo hay'adaha caalamiga ah lagaga hadlo. Intaas oo dhan hadii ay wax ku qaadan weydeen ama ay wax ka qaban waayeen, iska day ciidanka magaraysa ay Jubaland joogay iyo xadka joogay, iska day annagoo shacab ka qayb qaadanayna dalka ay difaacno oo gacanta ula tageyna. Intaas hadii wax ka qaban waayeen adeer niman shanta ka reebo sharci ka ma reebo, haday inta wax ku qaadan waayeen iyaguna wax ka qaban waayeen way wuxuudii ay soo caadaystaan, adeer gacan baan ula tageynaa anaga dalkayaga anaga difaacanayna. Nidaamkii saxda ahaa dowladda Soomaaliya martay, nidaamkii loo mariyay qaanuunka caalamiga ah bay martay. Haddii intaa wax ku qaadan weydo adeer indhool baan indhoole dirbaaxashada kadib u gabadaaya, intaan dirbaaxadu ku dhicin haday gaban waayeen dambo way u gabanayaan. Dowladda Soomaaliyana aad baan ugu hambalyeynayaa qaabka iyo nidaamka diblomaasiyadeysan ee wanaagsan ee u martay, magaranaysa sharciga waafaqsan. Intii maanta ciidan ama gacan ka hadal iman lahaa oo lagu magaraysa ay cambaarin lahaa iyaga kulli wixii xunba xawaala loonaya dalka dagaaladii dagaalada sokeeya qalaasu ka jirun baa dal saaraya, balse laakiin maanta sidii ugu wanaagsanaa bay u martay. Taasi marka haday cadeyn noqon weydeen fargelinta Soomaaliya Kenya ka diin weydo oo iyaguna wax ka qabo wayan dadka magaraysa ay sheeganaya magaraysa qaramada midoobay nidaam iyo waxaan maamulaal haday sida sharciga loo maray wax ka qaban wayan adeerni walba waxaan ku wari italkiisu meel u dhigaba waa la sugu iman. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum hor fadhi midiyo dhammaantiin weydiin salaam Xaashi inta la midka oo kale insha allah. Waxaan leeyahay hore u socda waa dadaalisiin wallaahi walaalkay, waxaan leeyahay madaxweyneena sharafta leh insha allah, waxaan ku rajaynaa guul iyo gobolnimo. Waxaanu rajaynaa inuu maxay ahayd mowqifkiisa midnimada Soomaaliya ku adkaystay insha allah. Waxaanu rajaynaa maxay Soomaalina, waxaan rajaynaa inay qalaqoobka iyo magaciisa iyo qabyaaladda aan iska dhaafno oon israacno oon isgarabsanay insha allah. Taas aan ku rajaynaa madaxweyne, waxaan leeyahay guul iyo gobolnimo insha allah. Waxaan ka rajaynaa rajo qeyb qabta in natiijo fiican insha allah ilaahay idinkeena inuu kala soo noqdo. Saas ayaan u rajaynaa insha allah. Waxaan leeyahay idinkana dadaala insha allah. Waxaan leeyahay guul iyo gobolnimo madaxweyneena, waxaan ilaahay ugu baryaa cimri dheer iyo caafimaad inuu noo soo noqdo insha allah. Taas aan rajaynaa. Qabiil wax ma taro, maxay anigana asagana ku qabiil ma ihi insha allah. Laakiin waxaan rajaynaa, waxaan jeclaa midnimada Soomaaliya inay min Soomaaliya lugaheeda ku istaagtaan. Ilaahay ka rajaynaa, waddanka Ilaahay nagu celiyo,
aanan wadamo qurbaha dibka qurbaha leeyahay anaka og laakiin dadka Soomaaliye jira mooga insha Allah waxaan rajaynaa Soomaaliya inay guul iyo gobolnimadeed la soo noqoto oo Soomaaliya Ilaahay nutsay ayadoo Soomaaliya lagu heedeeyay ku istaagtay aan awood leh ee Soomaaliya leeyahay Ilaahay waxaan ka baray Soomaaliya qalbigooda inuu Ilaahay barcad iso mariyo oo Ilaahay wacaanta iyo aqdada iyo waxa nagu dhex jira Ilaahay naga saaro insha Allah iyo macaawiilashan qaldan oo walaalaheen oo maalin walba qarax iyo balaayo rajayn ayagana waxaan ka rajaynayaa inay Ilaahay qulubtooda soo jeediyo Soomaalinimada midnimo aan Soomaaliya dhan laga taagan insha Allah taasan ku rajayn madaxweynaha guul iyo gobolnimo anakana garbahaad ku booleynaanay insha Allah guulaan ku rajaynayaa insha Allah madaxweynaheena insha Allah adin kala qeyl Allah idin siiyo walaalaheen بسم الله الحمد لله رب العالمين دما waxaan salaamayaa horfadii media haashiya salaaban iyo bahda inta horfadii media waa salaamayaa salaanka bacdi hadaan fakarkayga ka dhiibto waxaan ku garab taaganahay dawladda Soomaaliya dacwada ay geysay golaha golaha igad iyo meelaha kale ay u sii socoto sida maaragtay Africa Yoyoka golaha amaanka jaamacadda Carabta waxaan ku garab taaganahay inay dacwadeeda si diblomaasiyadeed ay Soomaaliya u fuliso waxaan ku kalsoonahay in xaq la raaci doono Ilaahay xaq waafajin doono intaas oo dhan oo Ilaahay ba maaragtay anagu dad islaamaanad cidna doonimayna inaan hadedno keen doonimayna inaan hadedno waxaan doonaynaa waa xaqeena iyo madaxbanaanina lagu xad gudbayo waxa weeye midan kale oo ciidanka ay soo dhoobtay meesha la yiraahdo gado waa dib kale oo soo cusboonaysiisay laakiin waxaan idin sheegayaa 24-tii xabashadu markay tago jaal soo aadaysay oo soo weerartay oo election ba socday Soomaaliya wad ba socday waad garanaysaan Cabdirashiid Cali Sharma tanna ku difaac tanna ku wad labadiisa gacmood intaas taagay tanna ku difaac buu yiri waa sidaas aan dhacday awooda aan leenahay maanta iyo dibloomaasiyada aan leenahay maana lahayn 4 sano kaliya xurriyadda haysanay markaas Haile Selassie markuu halkaas sameeyay inuu soo weeraro haddana waxa weeye sidii oo kale weeye umada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa anigu aan leeyahay barxad dalxa uma taala qarankan uma taala umada Soomaaliyeed difaaca dalka u taala Kenya waxa weeye waxay doonaysay oo dhan waa la isku ogaa Jubaland inay qaadato inta la isku yiraahdo saddexda gobol oo dhan inay qaadatay doonaysay haddana waxay doonaysaa inay hadaal ku riyo fashiliso qaranimadayada iyo umadnimadayada iyo jiritaankayaga iyo sharafteeda karamadayada inay fashiliso doonaysaa oo ay baabiiso oo faragelinta nagu hayso waa sidaas kuwa la socda oo hadaal ku roon yahay u qaraabahay ayaga kana qaraabanaya Imaaraadka iyo Kenya waxa weeye sorry Imaaraad waxba yana u gudbin laakiin Kenya ka qaraabanayna waa kuwa hadii la ku rooyeen murankaanba u sababay in Kenya dhulkayaga iyo badayada iyo birigayaga baan guriyeeyso dulqaadkuna awl buu naga dhamaaday oo dawladda Soomaaliya aad bay u dulqaadatay waan ku taageersanahay meesha ay maanta maraysa xaaladu una diyaar garooba inaa tana ku wadaan tana ku difaacdaan isku dhigan mayno Soomaaliya oo dhan waa isku mid meel ay joogto raaskaabeen min raas casayr qofkii diig leh waa hadii la ku roon yahay waa arintan way ku xiran tahay waana la doonayaa in waajibkiisa ka guto hadda ka hor dawladdi dhexe intay jirtay xasuuqi Kenya waxay ku magaagtay ay wajeer ka dhigtay iyo dhulkayaga ay horay u haysatay oo gumaysanaysay hadday markay inta kale ay rabtaa inay ku darsato ka kacan leeyahay umada Soomaaliyeed meel ay joogtaanba waa mahadsantihiin السلام عليكم هرفد ميديا سين سلامة إذا سين سلامة سلام شرف لي سين سلامة بعد السلام ما يبقى فضاي إني أنا كهذا أرنتان معناه شركان أو أتجيك كدر يا معناها جبوتي نون ده هي سومال يو كينيا ما يبقى ها إن أنا دمو يبي ورا بس كجران لمشلين كينيا يو سومالي أرنك أتجيك لو كودو هاي إن جبوتي may baha wal aranga Soomaali qusayto maama ee wal Kenya gudaj ee mas armooje geek macnaa wadankii jeel ku hadalahay ma ah en may ba fargelinta iyo nay qaraska tuurnimada inda laantiyada geek Soomaali han weerartay dhin walba han ku weerartay iyo hort walaal ku duwahay markuu may baha Kenya may ba mar ana marba yani u macnaha u qaadan waa mas qaadu waashinta inii geeka Soomaali erto macnaha xuduudayno reebni
wadankii kaina fargelintani dhaaf intii la era bab horta mayba ka aha mufaajacadka ah liyaabantaga ah may weeli wadankan muddo ee isku maamuladaasi 30 sano hawadii soomaaliya isku haysatay oo maalina isku bees qaadadaasi lanyeel hadalaa in la hayna haddii ilaahay kuna badii soomaaliya isku ka lumaysadaasi lanyeel hadalaa in la hayna haddii ilaahay kuna rooyin dhaqaale dowladdii soomaaliland ka talgalay deeq iyo walba haadan oo dunida hasiyadii masqarabad midow kooyan iyo kenya xafiiso macnaha intii nairobi la iskugu furday beesidii meel la iskugu aamaday lanku dowha in la hayna haddii ilaahay kuna rooyin shacabka xataa gudaajay dhaqaalihii shacabka lahaay oo gudaha lahaay in iyada jaad sheenta iskugu aruursadaasi beesada lan ku dowhay masuqdu waqtimaa in la hayna haddii ilaahay kuna rooyin lacagihii haddii ilaahay kuna rooyin iyo maalintii dadkii soomaalida ilaahay hantisii inii oo kenya macnaha isku degeen bangiyadii oo iskugu jartay beesidii oo isliya la isku dhisidii haddii ilaahay kuna rooyin geek yacni macnaha ofiyada marna si gooni aan kula xisaabtamaay ma la hayna haddii ilaahay kin rooya yacni meeliye kin reeba teeba ma la hayna wadankan ya tilo mid shacabkii xataa shacabkii soomaaliyeed ya macnaha kenya intii dhagalaan meelka dhashaqaysaan oo haddii ilaahay kin rooya isku shaqaysaasi yacni waliya kin raabti macnaha waliya kin raabti ma leh goryaan goryaan macnaha mayba aloolada kin fadheeday sideew goryaan aloolada soomaali dha fadheeday hayt kenya oo dhinnu walba amasa lan heeh waraan aan lahayn marka mayba aha geek haddii dowlada la waaldhaday iyona haddii ilaahay kin xuduudda ayno reebanay iyo mayba aha safaaradii ba safiirkii iyo ba adeen dadka la talooy macnaha ii soomaali lan hoy araba haddii waaba waliye maybaba ka ataaba filan waa macnaha u qaadan waa macnaha waliyeedmaba inay qaadaan maskantiyaba diidanta ya ka ata macnaha dhalanteed iyona mayba riibaba ka ata walaan walo arrintaanaba arrin jarta ahba maba islab marka maybu aha saas daraadiye maybu aha soomaali maan sheegayhi maybu aha cadowka adagka dilayka aamow u goryaankii ah oo macnaha magaca iyona jiritaanka iyona hadii ilaahay kin rooyin dadnimada ba haddii ilaahay kin rooyin aan ogolayna maybu aha maan baahna inay faracad laiskugu qabdo yaa may laray kenya ahaan ma ka ekaada doonta walyaab leh hawada dagaala hawada ciidan yaroo marna jabhad yaroo meel la fadheetay iyada sharci dariya saldhigka sidii mandheera fadheetay oo soomaali ah iyonay ciidan iyada meele xuduudda ha dhigtay shileediya ma ka ekaada doonta wal kuwiina hawada dagaal may hawada irki dhulka hawada ya mayba erey soomaali may erey geekan aan sheegay dowladda soomaaliya iyona soomaalida maan sheegay i soomaali qofba magac soomaali weeda mayba aan sheegay inii lan diyaar garoowo sidii kenya lasku dhicii fadi may weeli horakin dhunciidi dhulo koo qabta dhulkii ka maraydiya qabta oo xuduud beenaadan oo hadda marnahadda marna meeli ku dhisan oo xuduud beenaad ah ya iyo macnaha taasay tiya marsati haaneba ma amadoon maybaba kenya fadahaytee inii macnaha soomaali kumid ilaa kismaayo dhul ku dhan intiya qaadatoba fadahayta macnaha arrintii aran dhowma ah lankii ka aalow intii waryar oo fargelin armoose intii kenya ka fikiraad lan ka aalow ma e kuwinta soomaali ma han dararta kenya bay dhowe han dararta kenya ma han dararta kismaayo han dararta ya kenya ma han dararta bardheer iyonay dhubley iyonay marna jubada hoose iyo jubada dhexe ya marna ya handareerta gedi handareerta kenya kenya walayeehay reebtoy qabta ma leh mayba laray libe la fakadow macnaha la fakadow baradi ku dhikow ka adata lare marka ma in sheegay soomaaliya hay ku hoy hay midoway macnaha diblomaasiyadna hay isku dhiciyoy gacan i xoogna hay isku dhiciyoy macnaha haddii ilaahay kin rooyin soomaali hin dhoojo furnaadan i dhagaajo iyona maa maskantiyo furnaatoy intaasa in sheege haddii ilaahay ara insha allah guulana maybaa soomaali isku le kenya leym ee weliba in allah intii fargelin wado oo hanas bahay sidan inii soomaali weli jee dowlad un ku dhalana oo sharaf jahannagana dadka anas bahay sidan maybu aha horta soomaali sharafti hanagati geek iyo dadnimadii ay dowladnimadii hanagati hayna geek alxamdulilah ilaahay mahadleh mayba an sheegay dadkaasayt hanas bahay sidan oo macnaha geeka dhibaateynta soomaali hanas bahay sidan mayba an sheegay iniyooda meel been ah masihilnimo ka jiran soomaali shalay hoob honduraasi geeka kati hoob dagaal sokoy laka jari dagaalkii sokoy geek way ku bahi
hadii laakiin hooyo soomaali oo macnaha shishal qobnaan iyo nim arne soomaali geek hadii shalay hayti geek midaysinta soomaali mid way wal yar qalaaf yar yar oo jiroon taasi wal qiimo ka fadhiye ma isku dhamaado doonaan reed may buuha hadii laakiin hooyo doogintaas ka gaba gabaaye hor fadhi media eeda ma hadsanta marne hadii laakiin hooyo intaas ka darsade magaceen balalay shafi abdi xasan mayna ku dowa mayna ku dowa sweden salaam aleykum الله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أن مقعي قوحويا محمد صلى الله عليه وسلم محمد قعري وعن قصوا هذا اللي ضلك مريكنك قصة مقال ذمين أن هدام كسو دو هذا أقضبك وحكا دوها أن دولة الصومالية أي جبوتي وكسو قنتها يوتكتي أن ورطا أن الصومالي دو حكو مهما هذا وحاد كفير ستي أيا فقارها للتقع dowladda Soomaaliya waxa muhiimadu ay tahay inay aan doodeeda iyo garnaqsigeeda waa wax cad oo aan cad u og yahay inay Kenya gardarro iyo xadgudub iyo gef ay ku wado Soomaaliya oo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya ay ku wado aan kuna haysay in badan marka maanta waxa dowladda Soomaaliya la gudboon inay wixeeda si qodobaysato aan ay si qoroto aan si akhrisato kirteeda intaana gulaha geynin si akhrisato wixii qodobaysan oo sax ah oo ay badani eegtay oo dad badan xeer beegtiya ay akhriday eegtay meelo badan ka eegtay kirteedo cad inay gulaha ka akhrido iyo fagaaraha ayaa la gudboon laakiin haday gola ka fool noqoto ay iska gala boodaan shirka oo hadal ay noqoto macna weyn ma sameeyneyso waa in wixii ay ka shaqeeyaan si eegan oo ay si meelo badan ka sii fiiriyaan dad xeer beegtiyo cilmigan yaqaana ay u gudbiyaan ay adeer la socdaan ay u dhiibaan kulli way wataan baan u maleynayaa marka arrinku wuxuu isku soo xoriyo wuxuu isugu biyaashmanaya in gartooda ay golaha golaha inteena geensi akhristaan si qodobaystaan isagoo cada ay meesha ka hadii bidimkeedii la gartooda ka sheegtaan waa wax cad oo wadanka in Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed laga gardaray waa wax iska cad oo keenay ka gardaran tahay laakiin waxyaabo marar badan bay waxa dhacday oo gartaadu cadahay aadan ugu hadalkaaga iskaga buuriso oo aadan garta sidee ahayd aadan u sheegin ama awoodii miisaankii iyo meeqaamkii hadalkaagu lahaa ama gartaadu lahayd aadan marin taasoo keeni karta in dhaliil u keeni karta doodaadi taayntaasan kaga hadhaya qodobka labaad ee rabay inaan ku soo dhawaado inuu keenay wax ka dhow wax weyn Kenya oo gardar raacad dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku haysa runtiina malaha de waxay ku baratay ayay ku weydayo waa tabtii ahay dawaco halkay macal idaad ku baratay ee macaluul ugu baqtida markaas oo tu waxa weeyaan Kenya dawladihii badfraabna iyo badaxdi fraabna ayaa ku ayaa adeebiin kadeer waxay uga baratay imaanta raadinaysa waa in dadheer loo yeesho in la iska celiyo Kenya gabdhaha wada assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waqtigaa ugu gaaban halo assalaamu alaykum horfadhi media waad salaamaya Haashi engineer Yasiin laba dhamaantiin ba salaan kadib waxaan rabaa inaan laba erey kaliya ka hadlo labada erey ka hadlaya waxa ka mid ah arrinka Soomaaliya iyo Kenya Kenya waxaan ognahay Soomaalidu hadii ay wax fahmayso aqal leedahay waxay ogtahay Kenya inay dhul Soomaali leedahay ay haysato ama xoog iyo xeelad mintay doonto ku qabsato ay hore u haysatay haddana ay ujeedadeedu tahay ay damacanaysa ay rabto inay qaadato badweyntii Soomaaliya iyo gobollo kamida Soomaaliya marka waxa ay Soomaali ku maamahdaa nin nafta lafahaaga adigu nin adigu ku raba hadii aad naagtaada u geysan ama xaaskaaga u geysan ama kaaga ma haro wax noocaas ah Soomaali ku maamahdaa waxaan sidii sheegayaa Kenya annagu bad isku ma haysano ee ayada nagu haysata Soomaalidu horta waa in sidee u fahmaan Kenya iyo Soomaaliya Soomaalidu waa inay ogaataa Kenya iyo Soomaaliya in
ay naga dhaxayso waxaasoo dhan ka weyn oo soo jireen ah baanu isku haysanaa. Maalinba meel bay soo istaagaysaa. Kenya waxaanu Soomaali weynta u sheegaynaa in Kenya ujeedadeeda ay tahay in ay dalka iyagu xoog ku qaadato iyo xeerad midday doontaba ay rabto inay ku qaadato, go'aankaasna ay Kenyaanka dhanba wada qabaan. Taasaan kaga baxayaa. Waxaan u soo jeesanayaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, go'aanka ay ka qaadatay waa go'aan ay la soo daahday, waana soo dhaweyneynaa. Kenya dalka faragelin toos ah bay ku haysaa, dowladda dhexe ee federaalkana in ay go'aan ka qaadato xaq bay u leedahay, waana soo dhaweyneynaa, waana taageereynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Abdi Jaama, waxaan ka soo hadlayaa waqooyiga dalka Maraykanka. Wilmar Minnesota, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adin salaam umadda Soomaaliyeed dhammaantiin meel walba joogteen. Magacaygu waa Amiin, waxaan joogaa magaalada Nairobi. Haddaan ka hadlo arrintan sheerkan igaad, waxaan leeyahay dowladdu waxay samaysay siduu xaashigu sheegay arrin fiican oo ah marka horeeta heer hoose in laga bilaabo ilaa hadhow isla gaadha heer qaramada midoobay. Iyada haddana saas tahay, Kenyana ay waddo dhaqdhaqaaqyo xuduudda ay ka waddo xoobana la socdo shirkii oo socdana ay ilaa hadda qalalasaa sameynayaan. De adduunuhu way loo socdaan hadhow haddii gacan ka haal yimaadana dee cidda eedda la saaray waa un Kenya. Ana waxaan leeyahay marka dowladda ay ku saxsan tahay hadda shirkan ay sameysay in hadhow ilaa jaar heer ay gaadho jaamacadda carabta hore u socoto, waan la ognahay insha allahu tacaala inuu ilaahay guusha xaggeena na siin doono. Sababta Kenya waxay nagu jirto waa dhulkeena, waa waxa aynagu aan leenahay. Marka waxaan u rajeynayaa dowladdana guul insha allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hurufadhii midiya aada baan idin salaamayaa, waa Cabdillaahi Geele. Haddii aan fikradeyda ka dhiibto arinta Soomaaliya maaragtay Kenya, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabadii ugu wanaagsanayd ee ugu diblomaasiyadeed, waana sida saxda ah iyo heerka ugu fiican hab diblomaasiyadeed. Ficilada ay Kenya waxay u muuqdaan kuwa aada uga aradan habka diblomaasiyadeed. Run ahaantii Soomaaliya waxay muujisay dulqaad aada u weyn. Dulqaadkaas iyo ixtiraamka Soomaaliya samaysay waxaad moodaa in Kenya u qaadatay inay Soomaaliya sida ay rabto ka samayn karto. Waxay dowladda Soomaaliya aada ugu waxaan ugu amaanayaa tallaabada diblomaasiyadeed ee ay qaaday. Waxaa xaqiiq ah in ay guushu na raaci doonto haddaan Soomaaliya. Waxaan hubaa haddii ay Kenya ka waantoobi weydo ficilada guracan in ay farta dhexda ka qaniini doonto, aakhirkana dhibku iyada ku dambeyn doono. Waxaan kaloo hubaa in ay jabhado ka dilaaci doonaan gudaha Kenya, sida ay innaga noogu samaysay jabhado nala soo dagaalama oo waddankayaga iyo dadkayaga kusoo duula hantidayada iyo dadkaya baabi'iya inay kuwa uga bilaabmi doonaan gudahooda ayna aada ugu nuglaan doonto taasi. Waxaan dowladda usoo jeedin lahaa in kuwa calooshaadu shaqaystayaasha ah maxkamad la soo taago, sababtoo ah waddanku wuxuu ku jiraa dagaal oo cadow ayaan maxay ahayd la dagaalamaynaa. Kuwa naga midina waxay u hiilinayaan cadowgii. Adduunkana sharci ayaa ka jira, haddii waddanku uu dagaal ku jiro waxaa khasab ah in muxaafid iyo mucaaradba waddanka la wada difaaco oo meel looga soo wada jeesto cadowga. Maanta waxaan aragnaa kuwa nala Soomaali nala ah oo waddanka ku nool in ay maxay ahaytoy ay difaacayaan una hiilinayaan cadowga. Waxaan dowladda ka dalbanayaa ama ka codsanayaa ama ay taayba deynay joojo samayso inay dulqaadka badan ee ay u samaynayso cadowga iyo kuwa kale oo kasii daran ee waddanka iska dhigaya waddaniin, hadday ahaayeen Soomaali iyo kuwo kaleba, u difaacaya Kenya sida ay waddan ay iyagu leeyihiin waddankoodigana ka hiilinaya. Arrintan waxaan qabaa ama aan codsanayaa in dowladdu joojiso
maxay tahay durqaadka faraha badan kuwaana maxkamada soo taago. Aad baad idin salaamayaa Hurufadhi Media, wabillahi tawfiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Shucayb, waxaan joogaa gobolkan Minnesota dalka Mareykanka. Arintan xiisada ah ee ka dhex taagan Kenya iyo Soomaaliya maalmahan sii darsanaysay, ay tallaabooyin waaweyn ay ka qaadaysay dowladan Soomaaliya, waxaan aaminsanahay ama dad badan ay fahmi karaan in ay Kenya marar fara badan ay kaga soo guuldaro kala soo kulantay marka la isla hor imaado, marka meelo la iskugu imaado oo dowlado ay dhexdhexaad ahaan u joogaan ama golaha golayaasha caalamiga ah igad oo kale ama qaramada midoobay oo kale. Waayo Kenya way is ogtahay in ay maaragtay waxyaalo fara qaladka in iyadu ku jirto way is ogtahay. Marka dowladda Soomaaliyeed maxaa hadda la gudboon? Anigu waxaan aaminsanahay, waxaan kula talin lahaa dowladda Soomaaliya in ay inayna marna ka tanaasulin maaragtay xaq ay igu leeyihiin, tallaabooyinkii ay qaadayeenna ay kusii adkaystaan, balse laakiin ay ka dheeraadaan wax gacan ka hadal haddii ay imaato, oo ayna maaragta ku degdegin haddii oo Kenya ay isku dayda inay faragelin gacan ka hadal ah la imaato. Waayo faragelinaheedii hore waan ogeyn, dowladda Soomaaliyana waxay kaga jawaabtay waan ogeyn, balse laakiin haddadan dagaal in laga jawaab dagaal ay Kenya ay dagaal gacan ka hadal ay Kenya la imaato in gacan ka hadal lagaga jawaabo, waxaan umaleynayaa inayna habooneyn Soomaaliya inay iyada oo maaragta inay caalamku tusiso Kenya inay waxay ku jirto ay khalad tahay. Haddii markaas laga fursan waayo tallaabooyinkii kale ee ku haboon ay markaa qaadato, balse laakiin hadda Soomaaliya waa inay siyaasadooyin kale ay isticmaashaa halkii ay maaragtay kaga jawaabi lahayd waxa ay Kenya raadinayso, jawaabta ay raadinayso oo ah inta ay gacan ka hadal bilowdo inay dadana Soomaaliyana gacan ka hadalka ay kaga jawaabto gacan ka hadal. Asalaamu calaykum. A'uudhu billahi min ash-shaytaani r-rajiim. Bismillaahi r-raxmaani r-raxiim. Alxamdulillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa idin salaamay Hurufadhi Media. Aada iyo aada baad u mahadsantihiin kulligiin, oo ugu horeeya Xaashi Injineer Yaasiin, wiilasheena sharafta badan, waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Hooyo Soomaaliyeed, maasha Allah. Waxaan ka hadlayaa anoo raba inaan soo koobo arrimahan, laakiin de maaragta marka inay ku haysa cadiifadu waxa weeye waa taxaga goosanaysaa. Marka waxaanu horta taageersanahay dowladayada Soomaaliyeed oo sharafta badan, waxaanu taageersanahay ragga iyo gabdhaha iyo wiilasha dhiiggooda raba inay u huraan wadankooda u difaacan lahaayeen. Waxa laga xishoodo waxa ah wax laga xishoodo oo maaragtay aada looga xishoodo dad gurigaaga qof kugu haysta inaad weli tiraahdo weli waa dadkaygii, waa saaxiibaday, waa walaalahayo inaad tiraahdid. Kenya may ogola Soomaali jiritaankeeda, waxayna u ogoleyn waa caddahay, qofna kama qarsoono maanta. Ciidankaaga baddaada kuu diida inaad dhisatid, waxay kuu diidantaa inaad noolaatid, waxay kuu diida Kenya horta nimaan aqoonin baa horta iskula dhejiya. Anagu dowladda Soomaaliya, aniga ahaantayda dowladda Soomaaliya oo dhisan baan kaga joogi jiray, oo waan aqaanaa Kenyati waxay yihiin, si fiican baan u aqaanaa Kenyati ilaa iyo Afrikaan ku dhan waan aqaanaa, wax badan baan meel walba tagay. Waxa weeye dadku inay dhiig yeeshaan baa fiican. Ninka mucaaradka amaanta oo ku dagaalamaya Kenya ila walaal ah ama Kenya waxii ah waqofaan dhiig lahayn, sababto Kenyatigu waxay ku mahmahaan daamba siyo maaji dhiiggu biyo ma noqdo bay ku mahmahayan, marka iyagu su mahmahayaan waa markay walaalaha iyagu ay dhexdooda ay walaalo ka yihiin. Kenyati waa Kenyati waa Kenyati, intaas oo qabiil bayna leeyihiin, qabiil qabiil iskuma kala saaraan marka ay arrinta guud joogto. Marka walaalayaal, saddex daqiiqo inaan dhaafo ma rabo aad goyseen. Waxa weeye waxaan leeyahay Soomaaliya idinkoo taagtaagan, ninka mucaaradka maanta oo Kenya walaalaan lahay mid baa arkay Kismaayo ka hadlayo xiriirka anagu ma jirin walaalahayo, Channel iyo magacba u lahaa
waxa laga xishooday waxaan ku leenahay sheeman iyo baan ku leeyahay anoo gabar dumar ah baan sheeman iyo ku leeyahay u dagaalan wadankaaga hadda wadankaagi badi laga wastay oo ciidamada lagu diidan waxayso war madulli baad qaadanaysa haram ina dulli qaadato diinta islaamku xitaa in qofku muslimka duloobo kenya tuxuno maaragtay ay kugu soo handadaan wadankaaga ma kenya waxay ku kibirtay oo ay maaragtay ay Soomaali u haweysatay waa xoolahi iyo xoogi iyo wixii Soomaalida waxaan leeyahay Ilaahay ha naga qabto dowladayadu ha guuleysato waan ku raacsanahay siyaasadaan fiican oo sida fiican u socota oo maxaa liiraahda political ka sida wax u wada aad baan ugu raacsanahay in idinka hor fadhi midiyana waxaan idin leeyahay garabkiina la galo arinta dagaalka sii wada maxaa la yiraahdaa mucaaradka waxaan leeyahay hadaa diidan wadankiina inaad idinku isku kenyaatiga way israacan iyagoo mucaarad ah marka in la kala saara fiican qadiyada war qofka haduu wax raadinayo ha u ku raadsado si akhlaaq iyo adab leh ha ku raadsado si macquul ah laakiin wadankaygii baa u jeeda la dhibaateynayo dadkaygii baa la dhibaateynaya waxaa la yiraahdaa yaad xukumaysa marka dadkaaga la dhibaateeyo hadii badaadi qaar la qaatay yaa xukumaysa hadii lagu diidana ciidamada dhisatay yaad xukumaysa hadii gabdhahaagii iyo masaakiintii iyo ummadaadii maanuuba la baabiyeen yaad xukumaysa bar yaad xukumaysa adu maalinka dambe ha noqonina inaa maalin walba gacmaha wax laydinku yeeriyo ha noqonina inaa maalin walba adiga wax lagu yiraahdo caqli baad leedahay islaam baad tahay diin baad leedahay sharaf baad leedahay ciise leedahay weynaad kor u qaadaa diintaadi iyo sharaftaadi iyo ciisadaada haddaadan u qaadinin nimanka mucaaradka ahow ilaahay ka xishooda oo ceeb weeyaan wax laga xishooda weeyaan adduunku markay qadiyadu tahay waddan dadku waa istaagaan hadalku waa badiyaan u malaynayaa raalliga ahaada aad baan idiin salaamayo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته بعد هرفد ميديا ملو بات شوكتان ان waxaan rabaa inaan u bogaadiyo ان dawladda federaalka Soomaaliya oo go'aan cad qaadatay loo jeedo oo rasmi ah oo kii dawladda qaadin jirtay ah oo systemka martay kii dawladda jirtay ah international systemka martay ان siyaasada caalamiga in ka soo muuqato rajaynta dawladda federaalka Soomaaliya wadankan uu ka soo muuqdo waayo waa ujeedada aan kale go'aanada qaadanayo iyo systemku wax ku wado inay tahay hub international ah oo masha Allah ah aan hab horumarsan yahay aan siyaasad horumarsan u isticmaalayo dawladda isticmaalayso masha Allah aan waxaan horta ku bogaadinayaa aan garnaqsiga ee dawladda federaalka Soomaaliya ay qeysatay aan maxaa la dhahay ururka igad ee lagu qabanayo berri 20th December 2020 Djibouti wadanka Djibouti wadanka walaalana Djibouti wadanka labaad waxaan baalkan yahay aad ugu hambalyeynaya dawladda federaalka Soomaaliya waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalahan ku taageeri lahaa inay sameyso ama ka garnaqsato inkastoo ugu horreyn lahayd badda naga maqan inkastoo badda wax ka badan naga maqan yihiin ee badda naga maqan hadda biyaha ah inta ka taasoo aysa ay amulanaysa halkaas waxba aad ugu habooneyn because taas waxay taalaa maxkamada international kusoo xigta aan leeyahay waxa weeye inay ka qarqastay ciidamadan ay Kenya leedahay ee danjoogta wadanka danjoogta ku ah ee aan u joogin dantanada ee u jooga danta Kenya ee u jooga arrimaha Kenya inay fuliyaan oo aan u joogin amni hayaan ee u jooga in qaraasi wadanka sameeyaan oo watan la ogyahay in aysa kaga bixin wadamadii maxalli jiray wadanka Al-Shabaabta ay ka baxeen in hakin lagu sameeyo oo howlgab lagu sameeyo maxaa la dhahay isheeg haddii suurabiso oo dawladda federaalka Soomaaliya awood u leedahay inay hakin ku sameyso ciidamadaas Kenya oo xarumahooda mataqaana maxaa la dhahay xarumahooda hakin lagu sameeyo inaysa xarumahooda ka bixin wixii ka inta laga saaray wadanka ka baxayaan wadanka in halkan lagu sameeyo inay geysato waxaan maleynayaa taa waxay kaga hadli kadhaa maxaa dhahay shirka labaad insha Allah ay sameyn doonaan ee ah ururka maxaa dhahay jiray amniga ama security maxaa dhahay jiray afrikaanka ah insha Allah taas inay sameeyaan tan labaad inay kaga qarnaasadaan arrimaha cad ee loo jeedo habarta baadiye joogta miyi joogta ay ogtahay in faragelin qaawan ee arrimo guda ay ku hayso Kenya Soomaaliya ay ku hayso
oo ayadii isku adeegsanayso oo dad ka fakaday dowladda federaalka Soomaaliya oo dembiilayaal dembi adag ka galay dad ku laayay oo dembi galay si sharci darro ah oo sharci darro ku jirto usoo maxaa la yidhi usoo dhaweeyey haddana dib usoo qalabeeyaan ay usoo diraan waddankii Soomaaliya inay arrintaasna ka war joogsadaan wixyaalaha ka dhaca oo dagaala ay keeniyo sabab noqoto insha allah. Aad baan umahadsantihin dhammaantii waxaan kala soo hadlayaa ee garowe Soomaaliya Puntland State insha allah gobolka Nugaal. Aad baan umahadsantihin Horfadhi Media. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waan salaamay, waa Cabdirashiid Xaashid Diiriye oo jooga Minneapolis, Minnesota, Mareykanka. Salaan kadib waad mahadsantihiin sidaad fursada noo siinaysaan, sidaad ummadda Soomaaliyeed u garab taagan tihiin, sidaa dadka waxyaalo badan uga dhaadhicinaysaan wax badan oo aanan fahansanayn aad noo fahansiinaysaan, aad indhahana noogu kala furasaan, aad baad ugu mahadsan tihiin. Hawshaan haddaan u gudbo hawshaan iigad oo maanta maxaa beri subax ka furmaya shirkan ka furmaya magaalada Jabuuti ee xarunta dowladda Jabuuti. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto, horta maanta Soomaaliya waddo fiican ayay haysaa maasha allah, si cilmiyeysan oo diblomaasiyadeed oo maxaan ku idhaahdaa dee lagu garnaqsan karo, waddo fiican bay haysaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya waddada ha hayso ilaa iyo meesha ugu sarreysa oo qaramada midoobayana intay la gaarayso halkaas ha ka waddo, meel fiican bay marasaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in maxaan ku idhaahdaa dadkaas madaxda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo maxaan ku idhaahdaa dadaalkaas iyo juhdigaas noogu jira annagoo aan waxba qabanayn shacab ahaan, annagoo waxba qabanayn noogu jira, Ilaahay inuu ku guuleeyo goobahaas ay tegayaan, cadowgana Ilaahay ku jabiyo, guulla Ilaahay meesha ka soo raaciyo. Dowladduna way mahadsan tahay, meel fiican bay marinaysaa ilaa iyo meesha ugu sarreysana ha gaarsiiso. Waana ku garab taagannahay shacabka haddaan nahay, aniga waxay ila tahay dee kulli shacabka wixii looga baahnaa shacabku waxaa la rabaa inay maxaan ku raadaa garab istaagaan. Macnaheedu ma aha in macnaha meesha aad joogtid, macnaheedu ma ahan in macnaha maxaan ku raadaa dowladda ka tirsan tahay. Haddii aad shacab tahay, waddankaagana jeceshahay, af ahaan iyo adin ahaan iyo hanti ahaan iyo isu soo bax ahaan iyo wax walba waa inaan dowladda ku taageernaa. Wax walba aan dowladda ku taageeri karno waa inaan ku taageernaa, waa inaan isu soo baxnaa, waa inaan dowladda dhiirigelin uga dhignaa hawsha ay ahayso fiican. Isu soo baxyo waaweyn in la qabto baan anigu qabaa oo la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa dowladda waa ku mahadsan tahay, waana garab taagannahay. In maxaan ku idhaahdaa hanti ahaan dowladda loo taageero baan aaminsanahay. In maxaan ku idhaahdaa qof walba sidii uu u taageeri karo dowladda in loo taageeraan aaminsanahay. Horfadhi Media idinkuna waa mahadsan tihiin. Hadda Soomaaliya ay kacaan leenahay oo dhulkiina ciidiina iyo badiina iyo cirkiinaba ilaashada, aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baada Horfadhi Media aad baan u salaamayaa Injineer Xaashi iyo Injineer Salmaanba. Waxaan u gudbayaa fakarkayga ku saabsan shirka urur goboleedka IGAD ee Jabuuti. Soomaaliya in ay wacdo urur goboleedka IGAD iyo ururka midowga Afrika iyo ilaa qaramada midoobayba way ku saaxan tahay, waayo dhibaatada Kenya ku hayso Soomaaliya qof kastoo garaadka u saaxiiba aqligiisu saliim yahay waa arkaa. Dhibaatada Kenya ku hayso Soomaaliya iyo xuduudaheeda, mid badeed iyo mid berri iyo mid gudeedba, waana iska caddahay cadaawadda Kenya muujisay. Marka Soomaaliya wax kastoo karaankeeda inay samayso waa ku saxan tahay, in ay dhibaatada Kenya ku hayso u gudbiso dowladaha deriska urur goboleedka IGAD iyo midowga Afrika ilaa jamciyadda qurmaha ka dhexaysa golaha ammaanka, meel kastaba inay geysaay waa ay ku saxan tahay Soomaaliya. Guulna waa ugu rajeynaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo guud ahaan baalaha guuleeyaan leenahay
waa garab taaganahay dowladdayada, manihiin cadowga u rixinahaya ee weliba siyaasiyiinta sheeganaya maqsabkana Soomaaliya ka doonaya horeyna uga soo qabtay, kuwaas iyo Kenya baa Allah inay ka qabtaan leenahay. Dhibaato iyo nasiib darro waxaa ah in qof Soomaali sheeganayo af Soomaali ku hadlayo oo haddana dowladdiisii ogyahay siday u taag daran tahay, haddana cadowga boobaya dhulkeedii iyo baddeediiba haddana garab socda iyo garab taagan, kaasaa ka xun baa leeyahay Kenya, kaasna meel ha lagu ogaado. Marka Kenya meel dee lagu ogaado, wadamada gobolleedka igadna dee waxaan qabaa inayna Kenya ku raacaynin dembiyada iyo faragelinta iyo dhibaatada ay ku hayaan shicibka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Guul baan u rajaynaynaa dowladda federaalka iyo shirkaaba, Soomaaliyana waa ku saxan tahay in ay meel kastaba ka dacweyso Kenya. Dhibka ay Kenya ku hayso Soomaaliyana ummadda iyo dowladaha caalamkuba ay arkaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waa idinka mahadcelinayaa Hurufadhi Media balanqaynta iyo sida wanaagsan aad ummadda Soomaaliyeed maskaxda ugu saxaysaan uguna toosinaysaan muwaadinimada iyo dalkoodana aad u tusaysaan. Aad iyo aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay cabaada Hurufadhi Media iyo shaqaalaheedaba. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Ismaan oo ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aad iyo aad baan waxaan u soo dhoweynayaa tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo aad iyo aad u soo dhoweynayaa shirka ay dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga qaybgeliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madan Farmaajo, kaga qaybgeliya magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, taasoo lagaga hadlay arrimaha Soomaaliya iyo arrimo kaleba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxay ku saxan tahay Soomaaliya inay ilaashato qadiyadeeda madax banaanida, haday tahay bad, haday tahay dhul, haday tahay ir, intaba inay ilaashato kana hadasho Soomaaliya way ku saxan tahay. Waxayna kaloo ku saxan tahay inay ilaashato xuduudda ay Kenya la wadaagno, taasoo ay Kenya caadaysatay ilaa dowlad burburkii inay farageliso si cad badheedha cad u faragashato mar walba, taaso oo muujinaysa inay Kenya ino aragto inaan ahayn dowlad, maadaama ay dalka ku ogay dowlad burbur ay u aragto in dalkii sidii ay ka yeel jirtay weli u yahay. Marka Kenya ma oga in dalka dowlad ka dhalatay, dowlad ay ka jirto, diblomaasiyad awood badan teeda ka awood badan lala ciyaarayo, wuuna ku saxan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda tallaabooyinka uu qaaday, taasoo uu ka bilaabayo wadooyinkii saxda ahaa markii hore laga bilaabi jiray. Waad salaamantiin Hurufadhi Media. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bahda Hurufadhi Media iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii aan ka hadlo shirka ka furmaya magaalada aan idhaahday dalka Jabuuti, dabcan Soomaaliya maxay markaasi kala gudboon taadiyan ka hadlo. Dabcan waxay tahay Soomaaliya maanta waxay tahay ummadda dhulma ayaa u wada jeeda, ma aha mid maanta qarsoon. Soomaaliya maanta way soo jeedaa, dabcan indhaheedana maanta shacab iyo madaxba waa mid ay soo wada jeedaan. Dabcan horta guul ayaan ka filayaa iyo garnaqsi shirkaasi in Kenya iyo Soomaaliya dambe waxay ay isugu imaan lahaayeen ay dabcan noqdaan in ay ahaato mid ficil ah, toos ah, oo Afrika oo dhanna ay u wada jeedo iyo dhammaan beesha caalamka in ay Kenya ka daran tahay. Taa marka waxaan leeyahay haddii ay jirto arin markaasi cadaalad laga doonayo, haddii ay jirto dabcan Soomaaliya meeshaas way kusoo guuleysanaysaa, guul ayay kasoo qaadaysaa.
hadii aysan jirin oo wax laysku hoosaasinayo weli dabcan annagu indhaheenna wuu furan yahay mana qaadan doono waxyaabihii hore aan usoo qaadan jirnay goodarooyinkii aan micnaha garabka soo saaran jirnay waxaan u muuqanaa dad doonaya inay hore u socdaan waxaana hogaamiya madax doonaysa inay dalkooda ku hogaamiyaan yacni guul iyo horey socod shacabkuna xilligan waxa uu yahay dadka oo dhan way ka dhalagsan yihiin hase ahaatee dabcan soomaaliya garab ayay haystaa maanta saaxiibo badan ayay haystaa dhow ama dheer dabcan la tashiyo badan ayay sameynaysaa soona samaysay dabcan soomaaliya waxay ku socotaa waa ajende sax ah oo markaasi iyadu ay guul gadaal kaga qoran tahay insha allahu tacaala waa guul iyo waxaan dhihi lahaa halkaasi kasoo carfayso gobonimo runta waxay tahay in lakala garnaqsado ma aha mid xun haddii ay xaalku xumaado intuusan ficil imaanin ha ka arq minaha in lakala garnaqsado waa muhiim iyada oo loo wada jeedo markhaati ah hadhowna wixii gardaranna ummadda oran ay yacni isaga midka wada noqonayso insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa guul soomaaliya ha noolaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacayga Cabdicaziis Xasan Iraad oo jooga dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Durban, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulayaasha Horfadhi Media. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa jaaniskan aad siiseen si aan fikradayda uga dhiibto mise aan taladayda ugu biiriyo shirkan ka socdo Jabuuti ee soomaantaka dowladda Afrika eeged. Haddii aan ku socdo, runtii dowladda Kenya waa naga qaldan tahay. Dowladda Soomaaliya inay xiriirka ay u jirto way ku saxnayd, oo inay hadda xiriirka u jirto aniga waxaan dhihi karaaba way la soo daahday, oo ma ahe micnaha waqti hore ayaa loo baahnaa in xiriirka loo jaro. Sidaa wada ognahay, dowladaha dariska ah Itoobiya iyo Kenyaba faragelin xadaaf ayay ku hayeen Soomaaliya intuu maxaa Cabdullaahi Farmaajo imaanin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu imaadana uu kala tashtay si walaalnimo leh Itoobiya iyo Kenyaba, wuxuu yiri faragelinta dalka lii gacan dhaafayo maamul goboleedyada si loola tacaamulo sidii madaxweynihii in laga joojiyo, oo sida ay kuwoodaba u xushmeeyaan oo wixii dalka uga baahan yahay ayaga ay kala mucaamuloodaan. Saa wada ognaa 2018-kii maxaa Cabdullaahi Farmaajo safarada uu ku maray Kenya iyo Itoobiya, oo arrimaha ayaga uu kala hadlay, Itoobiya way qaadatay, oo maamul goboleedyadii waxaa waaya faragelintii ay nagu haysay way naga daysay Kenya, laakiin arrinka isaga uu cuntami waayey oo hanka ay leedahay ayaa waxa iga dhan ka weynaa. Saa ognaha buu Kenya arrimaha sayidka ay u faragelisa waxaa ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland, oo xataa doorashadii xor iyo xalaalka ahayn oo Axmedoobu qabsaday oo marka cun qabatay inta ay saartay dowladda Soomaaliya, waa kuwii usoo diray diyaaradaha AMISOM isticmaalayay si caleema saarkiisa siyaasiin Kenyaan uga qayb galaan. Waxaa kaloo ognahay in Kenya markasta ay ka dhiganaysa xayndaam mise difaac hore ay ka dhiganaysa Jubbaland aysan ula mucaamulin si dalka Soomaaliya. Arrinka labaad oo ah arrinka hadda doorashooyinka markii lagu heshiiyey 17-kii September hadda 2020 markii lagu heshiiyey arrimaha doorashooyinka lagu wada heshiiyey, lagu wada saxiixday, laysku ogaa ummadda Soomaaliyeed la horkeen in doorasho dadban la aadayo, laysku afgartay, ummadda laga farxiyey. Markii la laabtay waxaan wada ognahay in maamul goboleedyada qaarkood ay xagga aadeen, tashi u aadeen, ay u yaratay, mucaaradka qayb ka mid ah ay aadeen. Markii la soo laabtana wajigii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ku wada heshiisay heshiiskii meelka maray laga wada laabtay. Markaana waxaan ma dhihi lahaabo maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa way la soo daaheen in xiriirku jiraan, maantana way ku saxnaayeen in xiriirku jiraan. Ilaa 2018-kii mise ilaa waqtigu maxamed Cabdullaahi Farmaajo ergada u geystay, ilaa waqtigaas baa yaa waxba laga aqbalin codsigiisii, waxba la tixgelinin. Marka waxaan dhihi karaa in xiriirka loo jiro Kenya way soo daahday, wayna ku saxnay dowladda Soomaaliya inay xiriirka u jirto Kenya. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad. Madaxweynayagana waxaan ku boorinayaa iyo dadkan oo mas-uuliyiintan oo qayb galay shirka ayaga inaysan runta ka leexanin oo
waxyaalaha jira oo dhabta ah ay hor keenaan ururka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan salaamayaa bahda Horfadhi Media. Magacaygu waa Faadima Maxamed. Waxaan joogaa Mareykanka, Columbus, Ohio. Waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto talaabada hadda dowladdu ay qaaday. Talaabada hadda dowladdu ay qaaday oo ay ka qaaday Kenya, qofka diblomaasiga ah saddex istaab buu qaadi karaa. First step waa inaad diblomaasiyiinta waddankaas kaa jira u yeeratid, kuwoodana ay kaa baxaan. Second step, yacni maxaan ku dhahay, talaabada labaad waxa weeyaan in aad waraaqo u dirto ururada aad ku midow aad ku wada jirtaan. Marka hadda waxay marayaan talaabadii labaad. Wax haddii la eego diblomaasiyadana waxay haystaan wax cad ayay haystaan. Marka Kenya waxay ku dooda ma haysato, mana umaleynaya inay imaaneyso, sababta oo ah waxyaalaha ay Kenya sameyneyso waxa weeyaan wax aan sharci ahayn. Qofkuna marka uu sameynayo wax aan sharci ahayn ma soo dhiiran karo. Soomaaliya waxay qaaday talaabo fiican, waana talaabada loo baahan yahay. Tabartaadu intay doontaa la ekaato, laakiin in aad ku dhiirato, in aad ku odhan kartid waddanka kugu soo faragelinta kugu sameeya, inaad ku odhan kartid maya, waa geesinimo weeyaan. Waa talaabo loo baahan yahay. Wadadii saxda ahayd bayna qaadeen. Hadday xataa ma aragtay ku guuleysan waayaan, waxay cashar u tahay cid walba oo soo hunguraynaysa waddankaaga. Qof waliba wuxuu fiirinayaa, ama waddan waliba fiirinayaa, ama gruub waliba fiirinayaa sida aad wax isaga celiso. Cid wax kaa celinaysaa ma jirto, cid wax ku odhanaysaana ma jirto. Inaad iska celisid hororka oo aad jawaab cad siiso waxay ka turjumaysaa qayimka dowladdaas iyo kartideeda iyo geesinimadeeda. Geesinimada yacni waddan marka geesinimadiisa la sheegayo, diblomaasiyadiisa ka mid ah, dadka diblomaasiyiinta ah ee waddanka metela ayaa ka mid ah hal adeygooda iyo sida ay wax isaga celiyaan. Way si fiican, talaabo fiican bay qaaday, wayna ku guuleysanaysaa. Dad badan oo soo hungureynayna way kaga waabanayaan. Insha allah ilaahay ha ku garab galo. Dadka soomaalida ah ee mucaaradka isku sheegaya waa in ay dowladda garab istaagaan. Haddii kale waxay ka gelayaan taariikh madow. Taariikh madow ayay ka gelayaan, sababtoo ah wax waliba wuu qormayaa, waa written. Maalin maalmaha ka midana waa la soo saarayaa qoraalkaas. Marka dowladdu si fiican bay yeeshay, diblomaasiyadda waddadeedi bay qaaday, wayna ku guuleysanaysaa. Haddii maanta ay guul halkaa kala soo dhaqaaqi waydo, waxay u tahay digniin iyo fariin ay dirtay. Marka marna kuma khasaareysa iyadu. Waa idin wada salaamay bahda Horfadhi Media. Waxaa idin leeyahay ku socda guul iyo gobonimo. Salaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa hawlwadayaasha iyo akhyaarta, iyo waxaan salaamayaa dhammaan dadka dhegeysta Horfadhi Media. Daraan waxaan salaamayaa injineer Xaashi, injineer Yaasiin, khayr allah hasiinaga Xaashi la yiraahdo. Soomaalidu waxaa la dhigi karaa towjihin iyo wax badan ayuu kusoo kordhiyey oo aan hore loo aqoon. Idaacad la dhegeysto warka un intaa keli, laakiin intaa warkiisu intaa ugu dhaafsiisan yahay. Marka waxaan is leeyahay runtii daljacayl iyo waddannimo badan baa laga qaaday. Haddaa intaa kaga gudbo, magacaygu waa Cali Xuseen Xaaji Muddee. Waxaan joogaa Mareykanka, gaar ahaan Ohio, Columbus. Haddaan ka hadlo madaxweynaha iyo waftiga uu hogaaminayo oo maanta Jabuuti gaaray, waxaan isleeyahay waddankeennii waa loo soo dhiila dhaasay. Dacada oo dhan baa soo aaday. Hadday carab tahay iyo hadday afrikaan tahay, meel baa nagala qujuqujeynaya, nagala docducaynaya. Hadday xarig walbana, albaab walbana markiisa in lasoo xiro weyn. Albaabka Kenya ayaana hadda baryaha noogu daran, albaabka imaaraadka wakiilka noqotay,
iyo dhibaatooyinkii goonida ayo nagu lahayay waxaan leeyahay madaxweynaha inuu ku adkaysto in ciidamada kenya dalka laga saaro si immediately oo degdega ciidamadan ninka la yidhaahdo axmed madoobe iyo kenyaanka ay soo wada rabaangada inay dagaal kusoo qaadaan ada ciidamo dowladeed baa jooga waa meel nabada ciidamada soomaaliya waxay qalabka u qaateen way usoo tababarteen waana dalkooda joogaan difaacaan oo meel goonaysan lahayn dadka dhahaya ciidamada laga saaro gobolka gadana waa dad khaldan sababtoo ah gada waa dal soomaaliya ka mid a waa gobol soomaaliya gobollada ugu baaxadda weyn kamida saddex geesnooda xuduuda leh haddaan ciidan xoogla la keeninna waraabo galeen buu noqonayaa marka waxaan leeyahay madaxweynaha inuu ku adkaysto mawduuca isaga ee dalka kenya ciidamadeeda ay kaga saaraysa guud ahaan haddii loo baahdana ciidamaha afrikaana lagu soo bedelayo haddaan loo baahna inaa meel alla meeshay banayaan ciidamada soomaaliya ay degayaan ayaan leeyahay kenya waxay banaysatay waayadan dambe faragelin qaawan atihaadeer darada ugu dambeysay ciidamada hadda buulaxaga kusoo wada waxaa ka horreeyey yeeritaanka u yartay ninka la yidhaahdo muuse biixi oo somalilan meel walbo markay naga dhibaateyn karta ayay usoo diyaargarowday inay naga kutuqojoyso marka kenya in maa layska saaro pointigaana uu xooga saaro ayaan anigu soo jeedinayaa warkayaana badin asalaamu calaykum waraxmatullah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ahay hooyo soomaaliyeed waxaan ku noolahay waddanka sacuudi arabiya haddii anaga aan ku dhiibto reyigayga maasha allah alaakhaadkan kenya iyo soomaali urguftan u dhahayso alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaahay xamdigiisa wax welba waa la arkaa waa baxdilignay waa nooqnay qahootiyanahay ilmahayna ee aniga waa rafaadnay soddon sano ku dhowaad ayaa nahay kurbi joog alxamdulilaah baxdil ayaa ku joogna waddan dadow waddankuu ma naqanaayo qof kasta waxaa u roon waddankiis alxamdulilaah taagna ilaaha keene waa ku mahadinaynaa midda kale waxa weeyaan alxamdulilaah ogol shay marka la eedaayo la leeyahay soomaaliya iyo kenya asaang ma aha kenya waxay dabada ku wadataa wax oo bani aadamnimada alxamdulilaah wax ku aqoonin oo laalushqaata ah ilaahay ka cabsanaynin aakharadooda iyo adduunyadoodaba ku doorteen dollar oo wax oo lagu tilmaamay aas jirin marka sidaas daraaddeeda waxaan dhihi lahaa alxamdulilaah horta obol shay soomaaliya ha guulaysato midda labaad calankayga ciiddayda diintayda alxamdulilaah inaan difaco alxamdulilaah hoog iyo xiil iyo ra'yi antaba alxamdulilaah diyaaraan ula ahay hase ahaatee aniga waxaan dhihi lahaa haddii aan reeyigayga aan dhiibto kuwaan dabadhilifka ah kaafiriinta ah ilaahay aqoonin oo mucaarad isku shaaga ah kuwaas gacan bar ah lagu qabto gada ayagaa ka gaday kenya dhulkan laleeyahay buulahaawa iyo dhulkan dhan ilaa baddi iyo berigii ayagaa ka gatay kenya manoo soo xadgudubi karto maxaa yeeli kenya waana taqaanaa soomaaliyaa nahay aninka soomaali soomaali baa iskale laakiin haddii kii walaalkaaga ahay odow kugu noqdo olkaas kama guuraysanaysid sidaas daraaddeeda aniga reeyigayga waxa weeyaan kuwaan xaasidiinta ah imaaraad iyo kenya iyo oo dabada ku wataan lacagta lasoo siihay ayaga ha la qabto saasaan qabaa reeyigaygana saasaa kusoo dhiibanaya alxamdulilaah madaxweynahayna waxau joogaa beriga maasha allah tabaarakallah jabuuti waan taageersannahay haddaan ahay shacabka soomaaliyeed ilaahay waxaan ku rajaynaynaa
oo ilaahay waxay ku rajaynaynaa wadankeena insha allah dowla cadal ee dalka iyo dadka iyo diinta daafaciisa allah nooga dhali insha allah ubicidina ilaahi kariim raciiskayga waxaan leeyahay guul iyo gobonamo waan ku bogaadinayaa alxamdulillah tallaabadii asiga aan qaaday assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعيقوا عبد السلام جوغا هنديا وعن جعلان لها إن كدي بتفكري دي دي قصة بسن شركة كدعا جبوت سوغو إيمانا يان أولاها إياد أولوغاها الله يأرمها كميتا إيتوبيا تكريغا أجنده وهرريو صوماليين إيكو عكتو أجندها كين إي صوماليا إسكو هيان markii waxaan leeyahay dawladda Soomaaliya awooddeeda haday saarto inay ku guuleysto in shirkan war saxaafadeed laga soo saaro lagu taageerayo ajendaheeda waxay noqonaysaa guul Soomaaliya soo hoyatay magacaasna magac oo Soomaaliya saaxadda siyaasadda ku soo celin doona ayay noqonaysaa madaxweynahaana wuxuu ku heli doonaa credit doorashadii dib u soo laabashada 2001 waana arin la soo wada dhaweynaya hadii arintan ay guul u ka gaar madaxweynaha waalaikum salaam assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hor fadhi media waan salaamay engineer hash iyo ismaaciil nikli salaaman waan salaamay waxaan rabaa inaan fikradeeda ka dhiibto shirka ka dhacaya Djibouti oo ku saabsan urur goboleedka igad aad iyo aad u taageersanay inuu madaxweynuhu ka qayb galo lana tago garnaqsigiisa miiska saarto dhibaatooyinka ay keenay ugu hayso ilaa 2011 ilaa hadda ciidamadeedu markay soo galeen wadanka ilaa hadda in ciidamadeedu aysan dhaxdhaxaad ahayn oo ay la jiraan hal nin oo hoggaamiya kooxeeda oo kismaayo degan oo Axmed la yiraahdo inay maaragtay xoolihii Soomaaliya ay duqeeyeen oo ay u adeegsadeen diyaarado inay hantideen burburiyeen isgaarsiintii inay dad Soomaaliyeed ka afduubtaan xuduudda maalin kasta inay hadda ay sameynayaan jabhad ka soo horjeeda dawladda federaalka ah oo rabta inay weerar ku soo qaado meesha la yiraahdo Buulaxaawo waxyaabaha soo dhan dawladdu inay miiska saarataa tan kale madaxweynaha waxaan kula talinayaa in uu sameysto dawlad la jirta oo maadaaba aanan haysan ciidan cir iyo ciidan bad waa inuu si degdeg ah dowladaha xoog gala dowladda heshiis ula saxiixdaa oo iskaashi difaac ah saasan kula talinayaa Kenya hadii ay markaas ay dagaal soo qaado si aan u helno wax irka naga difaaca dhulka haday noqoto anagu isaga filanahay arintaanuna waxay keeni doontaa hadii Kenya ficil ay la timaado dagaal ay bilaawdo in gobolka NFD oo gacanteeda ka bixi doono insha Allah Soomaaliduna ay ku midoobi doonto dagaalkaas ay Kenya maaragtay duuduceyso marka shirka ka dhacaya meesha la yiraahdo Djibouti Soomaaliya waa inay geysataa maaragtay wax alla wixii dhibaato ah oo nagu sameysa Kenya had gudubka ay markasta nagu hayso diyaaradaheeda ay ku soo had gudbaan hawadeena oo maaragtay shacabkeena duqeyaan xildhibaanadeeda inay maaragtay soo galaan wadanka ayagoon maaragtay iyo ciidamadooda nabad sugida oo ay kismaayo ka degaan markasta ayagoon dawladda fasax ka haysanin iyo madaxweyne ku xigeenka oo si cad u sheegay inuu ka soo horjeedo madaxweyne Farmaajo inuu xukunka ku soo laabto iyo mucaaradka oo ay ku shiriyeen Kenya kadibna mucaaradku markay yimaadeen gudaha xamar ay bilaabeen khalkhal amniga xaqiisa ah iyo hanjabaado iyadoo aysan wax shaqo ah ku lahayn maaragtay heshiiska doorashooyinka oo heshiiska doorashooyinka u dhaxeeyo maamul goboleedka iyo dawladda federaalka oo mucaaradka uusan meelna ka soo geli karin laakiin ay ka goos haystaan dawladda Kenya iyo maradku gadalka sii fadhiya marka waxaan rabnaa inay waxyaabaha soo dhan ay miiska saarato nimanka la yiraahdo Axmed Madobe iyo danina markii dawladda heshiis la saxiixdeen doorashooyinka markii ay ku laabteen goboladoodii waxaa looga yeeray Kenya iyo Imaaraadka halkaas ayaana maaragtay laga soo yiri joojiya heshiiska dawladda la saxiixteen halkaas ay lagu buriyay taasuna waxay dhibaato iyo khalkhal amni u keeni doontaa wadankeena sidoo kale dawladdu waa inay dacwadeeda geysataa jaamacadda carabta si ay maaragtay dawladda imaaraadka ay maxkamad ugu saarto halkaas kulli dunidaana hadda qof ka cashanaysa ma leh waxaan kula talinayaa dawladda inay helaan dawlad xoog leh sida turkiga oo kale inay la saxiixdaan heshiis iskaashi
turkigu azerbaijan dhulkeedu u soo celiyey liibiya dowladdeedu oo halis ku jirtay oo tribol ee halis ahaydna waa kii ka kaxeeyey mucaaradka ka maaragtay 3 milyan oo suuriyaankan isagaa ku haya xuduudda suuriya marka waxaan u baahanahay dowladda turkiga inay heshiis aan la galno si ay noogu difaacdo cirka iyo badda wabillaahi towfiiq السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بهذا ورفد ميديا وأيدين سلامي أنا قوم أقعي وحنا ذا أحمد كنا نولد كم سرعة سنة قاهرة هدي أنا عطك أنت نصوك وحواس دقيقة كوي كيسيو وح عن معناها يعني عن كحد لهم حانكو ده هاي كرنقص يا الشركة ما أنت كفر ما يبري جبود أي سوماليو أي قبستي أي إيجار مش سكو إيمان عيان هدي أنا عطك هيك ديبتو waxaan dhihi lahaa dawladda maanta joogta ee maxamed abdullahi farmaajo oo hormoodka u yahay waa in ay nimanka inaga qabataa nimankaas waa inaan naga qabtaa nimankaas dib bay wadaan aaday dib u wadaan hadday maanta wali waxay socdaan ay ciidan soo dhigeen mandheera iyo oo maxaa ku dhahay ay xuduudii ciidan soo ay soo dhoobeen ee dhibaato badan ay iman doonto gacan ka hadala iman doono marka waxaan dhahayaa shirkaas waxaan u arkaa shir wanaagsan dowladdan hore oo sii socotana insha Allah waxaan dhahayaa marka oo maxaan ku dhahay wax ana saadaash waxay leegtay insha Allah inaan guuleysanayno nimankaas eegan marka isku yimaadaan dowladahaas Afrika waxaan jeclahay in ay maxaan ku dhahay oo wax farxada ay dowladdu la soo wayn doonto insha Allah haday dhaaftana ay maxaan ku dhahay ilaa iyo maxaan ku dhahay jaamacada Carabta iyo saas iyo maxaan ku dhahay qaramada midoobe ay aadi doonto dacwada insha Allah laakiin wax wanaagsan waxaan dhihi lahaa maanta halkan maxaan ku dhahay cod rasmi ah oo cod maxaan ku dhahay iska difaacis ah maanta waa inay bari dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtaa ay eegaa u gudbisaa nimankaas dhibtooda iyo rafaadkan ay wadaan dadkii soo dhexgalaan dowladdi soo dhexgalaan ee maamul goboleedka iyagu maamulayaan ciidan ay iska soo gashteen ciidan aan la ogeyn ay dowladdu ay ogeyn ay iyadu inta iska soo gashan ay ku shaqeysanayaan ay waliba dhahayaan anaga maamulayno ciidanka qaybta badana ay dhahayaan marka waxaan odhan wax macquul maaha anaga dad loo talin karaa maaha anaga waxaan nahay Soomaali keen iyo keen weyn bad dhisanaanahay dad loo talin karo ma banihiin baan ugu ma fahant marka insha Allah waxaan dhihi lahaa dawladdu bari difaac aad iyo aad u adag ha gasho khubarooyin Soomaaliyeed way joogan meesha xadtagaan oo nimankaana laga qabto bari insha Allah wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa salaam ay hor fadhi media sida wanaagsan aad u wadaan hawlahan maanta taagan oo laga maarmaanka fakarkayga markaan waan ka dhiibto haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed dawladdeeda waanu garab taaganahay anoo 25 sano waan soo dhaafnay wali maanu arag dawlad ma garan dadka shacabka u dagaalamaysa dawlad xuduudaheeda difaacaysa dawlad Soomaalnimada raadinaysa anoo dawladdan ka hormaanu arag waxaanu kula talinaynaa madaxdayada Ilaahay ha guuleeyo oo madaxweynuhu u horeeyo meesha hawsha wadid waa hawl aad u muhiim ah oo Soomaaliya oo dhan ay ku diirsatay halka laga sii wado Kenya waa naga gardaran tahay waxay sameeyaan waa la arkaa adduun weynuna waa arkaa anaguna waa aragnaa maalinkii maanta ahaa Muqdisho ama Soomaaliya meel kasto la joogo markii la isla hadlayo qof walba wuxuu ku leeyahay dalkayga diyaar baan u ahay inaan difaaco awal waxaanu weynay madax nagu horkacda inaan dalkayaga cadawaanu ka difaacno maanta alxamdulillaah waxaanu haysanaa madax no horkacaysa oo dalkii difaacaysa guuleystaanu idin leenahay shirka loo fadhiya igad waa in halka hawsha laga sii wadaa waa in United Nations laga dacweeyaa waa in jaamacadda Carab Kenya laga dacweeyaa waa in magaranaysaa geed gaaban iyo geed dheerba loo fuula waa in ciidamadeedii sidii loo saarin lahaa laga shaqeeyaa arintaas yaan laga daanin yaan laga daarin dawladduna ha ka shaqeyso waa idin salaamay waa mahadsantihiin salaamu calaykum bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa salaatu wa salaamu calaa rasuulillaahi wa calaa aalihi wa sahbihi ajma'iin waa haddii aan ka hadlo ra'yigeyga ku saabsan shirka Djibouti madaxda igad Soomaaliya kulli waxay la tagi doontaa insha Allah ajenda fiican bay la tagi doontaa waxaan rajaynayaa haddii la yiraahdo inay ku guuleysato ayadoo dee markii la fiiriyo wadamada geeska Afrika ku yaala dee Kenya iyo Soomaaliya laga yaabo inay
qolaba ay qolo saaxiib la tahay wadamada geeska Afrika oo laga yaabo Kenya inay saaxiib ku leedahay Soomaaliya saaxiib ku leedahay oo la oran karin mar walba baa waxa guushu raacaysa Soomaaliya hadana waxa meesha yaala arin iska cad oo Soomaaliya ay la tagto oo wax laga yaabo inay wadamada iska horumad og yihiin oo afargelinta ay Soomaaliya ku haysa Kenya ayama sanadaha ay ku haysay marka waxaan rajaynayaa insha Allah taala ilaahay haddii idmo inay Soomaaliya arintaa ku guuleysan doonto oo ay wax aan la tagi doonto si aan loogu jawaabi doono insha Allah taasan rajaynayaa mar walba waxaan ilaahay ka baryaynaa in ilaahay subhanahu wa taala uu na guuleeyo oo dawladeena guuleeyo dalkeena guuleeyo cadawgana ilaahay naga qafto haduu yahay mid dibadda ah haduu yahay mid dalkaaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin hor fadhiga media magacayguna waa Axmed Cabdi Ibraahim oo jooga degmada Balanbale waxaan nahay nin mar walba ku xiran idaacad hor fadhi oo macaamiisheeda kamida assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh